waa caruurta agoonta ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ciyaaro iyo suugaan qiiro leh ku soo bandhigay furitaanka shirka sanadlaha ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Shirweynaha sanadlaha ee ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa maanta waxa uu si rasmi ah kaga furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Halku dhiga sanadkan ayaa ah xoojinta wadaniyadda, iyadoo mas'uuliyiinta ka hadashay kulanka ay si weyn u adkeeyeen in dhalinyaradu ay door weyn ka qaataan horumarka, isla markaana ay iska diidan siyaasadaha qaldan ee lagu marin habaabinaya dhalinyarada. Mas'uuliyiinta ayaa sheegay in dhalinyaradu ay yihiin xuduudda dalka oo u baahan in loo jiheeyo wadada saxan si looga badbaadiyo in loo isticmaalo hurinta colaadaha, iyadoo oo la adeegsanayo siyaasada qaldan xilli dalka uu cagaha la galayo doorasho. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed Cabdixafiid Maxamed Axmed, gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Aamir Shakeeti, iyo wasiirka dhalinyarada iyo sportiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Saciid Xamse ayaa ka hadlay furitaanka shirka dhalinyarada qaranka. Dhalinyarada waxaa horyaalla sanadkan waxaa lagu jiraa xilli kala guura. Annaga maadaama nahay dhalinyaro Soomaaliyeed, meel walba aan joogno waxaan leenahay door. Doorkeenna wuxuu yahay waddankeenna inaan ilaashanno. Siyaasiyiinta hadafay leeyihiin, laakiin annaga hadafkeenna wuxuu yahay waddankan oo nabada, waddankan oo horumar iyo nabad ka dhacday. Waxaan u sheegaynaa dhammaan qof kasta oo hami siyaasadeed leh, annaga waxaan nahay difaaca ugu dambeeyo ee waddanka difaaci doona. Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay xooggiina ha noqdo xoogga lagu dhisi lahaa dalka, ha noqdo xooggiina xooggii aqoonta iyo inta jiilka idinka yar dhibaatada idinka ku soo barbaarteen ama wax ku soo barateen aad ka badbaadin laheedeen. Yaan noqonina kuwa lagu adeeganayo qaran duminta, qeyb ha ka noqonina kuwa qaranka dhisa inaad noqotaan. Aqoonyahana ayaa tihiin maanta dhibaato xaalad adag aan la soo koobi karin ayaa wax ku soo barateen. Waddankan war uma baahno. 30 sano ayaan war wax ku dhisi weynay. Waddankan wuxuu baahan yahay waxqabad. Markay waqtigeenna wuxuu noga dhamaa markaa 480 war. 85 waxaan aanan dhalinyarada wax bay soo dhiseen, goobnimay keeneen. Dhalinyaradana burburka waddankan waxbay ku leeyihiin. Marka runta loo hadlo, waa waqtigii waxaan gaarin oo aan bedel lahayn fikradeena. Waddankan wuxuu u baahan yahay dib u dhis, u baahan yahay. Waddankan wuxuu u baahan yahay in runta la isku sheego. Waddankan doorasho u socdaa. Doorasho haddaad u tegeysaan ama dajaclaysi, waddankan ma dhisaysaan. Qof kasta aad rabtaa inaad codkiina siisaan, shay ugu horey aad fiirinaysaan inuu nin caadil u yahay. Ninka caadilka ayaa wax dhisi karo. Zakariya Ahmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho. Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.